الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال رحمه الله تعالى فصل فصل كان يحكس أبسيا هاي إيبكا مرها يزرع يحكام تارنتا سايلاد هاي يجوس وحبنان بوري بيع الثمر مره إيبن تودا بنان بعد بدو صلاحه بسيل كيس مركو ظاهرة وموغدة كدب مطلقا يدون لشردين إلا تشاروه يعني لباقي يالا من نبا ومطلقا واحا فصيرا واحكا ورأي أما واحا فصيرا واحكا الدنبايا هذا واحا فصيرا واحكا الدنبايا مطلقا وحوغة جيدا من غير اشتراط قطعه ولا إبقائه وحبنان مريه بسيل كود ومغدين لك ليبسدو يدو الله شردين شرستو بايعوان ورمداوة كايبية بشردين ديگه قوستو الله شردين باقية لستو وان مشتري قوران مريه بسلادي اما بسيل كود ومغدين وكايبسدي شردين وحيايا نجيت كايبو يالان لبدا منا بايدو الله شردين ولك ليبسن كراه وهي مرها دي مرها بسيلك وكم مقضي وحي نقضين مرها مچورة وصيدة حالة دواي وبدانتا هاي فوين كمرها كلها كنبات قلبة وبدانتا لكن انتان مرها بسيلك وانو كم موقن هذه اترالة وحا كلها فوين با كلها وحيا بخربة وهي وي تاقدرين marka hadii qofka laga yibiyeeyo bisayl kood wali aanu muuqan waxa dhici kartaa in aaf iyo balaayo ku dhacdo marka qofkii ibsaday uu deey lacagtiisa halkaas ay kaga baabado midaha marka in la yibin karo mar hadii bisayl kood uu muuqdo hal shardiyo goosasho ama deyne waxa uu daliilay xadiidka bukhari muslim ay wariyeen ananas anna nabiyya naha an bay'i thamarati hatta yabdu wasalahuha رسول كواد دي ده مراها إلا إيبيو إلا بسيل كود وموقنيو مفهوم كي سوحو نقنيا جواز بيعها بعد بدو صلاحها مرها دي بسيل كود وموقدا إلا إيبيا إنا يبنان تاي أما هلا شردية قوصشو وهلقو أشيو أما هلقو أشيو جيت كيني كيالان وبشرط قطع ويجوز واحد بنان بيع الثمر مراها ابن تودي بنان بعد بدو صلاح الى ايبيو سيل كود مركو موقدا كدب بشرط قطعه لغو ايبيو قوصشو شردين لشردين وهذا بالاجماع ترى ولا اسكو وافق سيه وبشرط ابقائه ويجوز واحد بنان بيع الثمر مراها الى ايبيا بنان بعد بدو صلاح سيل كيسو ماركو موغدا كدب بشرط إبقائه باقي يالست جيد كالغو باقي يالو شرد لا شرد استي لغو إيبيو يدنوا بنانتا وقبل الصلاح بوري انت آن اميروه بسلان ان بيعادي لإيبيا منفردا حال ثمر كويا مريا يهين كوغو نكا عن شجري جيدكي جيدكي لغو ما إيبيني geedkii qofkii la waa la hadhay midaha ayuu buu iibi midina ma aha mid wali bisayl kood oo muuqday la yajusu ma banana illa bi shart al qat'i charis illa shartiy mooyane iyo waan yakuuna illa bi shart an yakuuna iyo inuu ahaado shartigeed mooyane al maqtuu ka la jaraya intafaan bi mid lagu intifaaciyo la ka ku mathra kumathraha geedka la yiraahdo kala midaha la yiraahdo kala maaha marka midhihi iyagoo aan bislaan oo bisaylkoodu aanu muuqan asalku waxa weeyaan inaan la iibin karin laakiin halka waxa uu ku sheegay waa xadiidka hore ayaa diidayba halka waxa uu ku sheegay xaalada la iibin karo xaaladahaasi waxa ka mid ah hadii geedkii lagu iibiyo oo in biixa munfaridin cani shajari mafhuumkeedu waa maxay hadii geedka lagu iibiyo أحيانا بسلام به إيب كود هو أنصحيا وأنا نوصع تام السلداس
waxaa kaloo la iibin karaa midhihii weli bisaylkoodu aanu soo muuqan haddii lagu heshiiyo qofku inuu goosto wahaada bilijmaac taana waa la ysku waafaqsan yahay haddii lagu heshiiyo inuu goosto yaana bislaanbe iibkaasi inuu bannaan yahay goosashada markaa shardi kale ayaa la socda shardigaasi oo ah in midhahaasi markaa la goosanayo ay yihiin kuwa manfaca leh shardigaasina dee waa shardi uu leeyahay kullu mabiic shay kastoo la kala iibsanaya horay noo soo maray manfacadoodu ha noqoto in la cuno sidoodaaba lagu cuno iyagoo weli aan bislaan in dawo laga sameeyo in xoolo la siiyo iyo wixii la mid a laakiin haddii midhuhu aanay weli bislaan oo lagu heshiiyo qofkan iibsaday inuu goosanayo geedka aanay ugu oolahayn laakiin markaa aanay manfaco lahayn iibku aan si ximaayo waayo waxaaba maqan shardi ka mid a shuruuddii iibka oo ah an yakuuna almabiicu muntafacan bih shayga la kala iibsanaya inuu manfaco leeyahay caajila oo aajila manfaco markaa taagan ama manfaco markaasi mustaqbalo oo soo socota waxa uu leeyahay markaa haddii aanu manfaco lahayn midhahaasi ha laguba heshiiyey inuu qofku goosanaye iibku aan si ximaayo marka wuxuu tusaale ka dhigay kumathra midhaha la yidhaahdo kumathra markaa waa geedkaan u naqaana cambaruudka iyagoo qaydhin haddii la gooyo wax manfaco ay leeyihiin ma jirto marka isagu waa tusaale uune midho kasta oo iyagoo qaydhin haddii la jaro aan manfaco lahayn haddii la kala iibsado bishardi alqaci baha lagu kala iibsadee iibkaasi aan si ximaayo marka markaa lagu heshiiyey inuu qofku goosto manfacana ay leeyihiin iibku ansaxayo wixii kharash iyo hawl goyntaa ka dhashaa waxay saaran tahay mushtariga iyadoo sidaa lagu heshiiyey waxa u bannaan qofkii midhahaasi ka iibiyey inuu geedka ugu daayo ilaa la gaadhayo waqtiga ay bislaanayeen waxaa kaloo u bannaan inuu khasbo uu yidhaahdo midhahan aad iga iibsatay aynu ku heshiina inaad goosato iga gooso walow yaana bislaanbe masaladani waa haddii midhihii la kala iibsado geedkii oo sidiisiiana ay ku yaallaan laakiin midhuhu hadday ku yaallaan geed laftiisa la jaray geedkii oo la jaray midhuhu ku yaallin midhahaasaa qofkii laga iibiyey welina ma bislaan xaaladda waxba la shardii maayo in lagu heshiiyo midhaha qofku inuu goosto waayo geedkii waaba go-aanba oo goynta geedka ayaa midhahana goyn ugu filan mar haddii geedku uu go-aan yahay dee midhihii geedkii kuma sii oolayaan marka goynta geedka ayaa gelaysa meeshii goyntii midhaha ee ahayd in lagu heshiiyo wuxuu ihi waqiila waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay ashajaru geedku lilmushtari mid u sugan geedku wuxuu u sugan yahay iibsadaha ka maxay iibsanaya ee athamarata ka midhaha iibsanaya ayaa geed kale waa arrin marka hore aad ka yara yaabaysa oo geedkaba isagu hadduu leeyahay midhihii geeda ku yaallay siduu iibsanaya midhahana miyaanu lahayn baad isweydiin karta suurada waynu sheegi doonaa dhowr suura ayay yeelanaysaa waqiila waxa yidhi in kaana hadduu yahay ashajaru geedku lilmushtari ka midhaha iibsanaya mid u sugan midhihiina qof kalaa leh oo ka iibinaya geedkii ay ku yaalleenna isaga ayaa leh jaaza waa bannaaya iibkaasi midhaha aan bislaan la kala iibsanaya bilaa shardin iyadoon la shardin goosasho iyadoon la shardin marka masalada suureed waxay noqonaysaa qofkani midhihii ayuu iibiyey midhihii ayuu iibiyey geedkiina isaga ayaa la hadhay markaasaa haddana midhihii ayuu qofkii isagu dib uga iibsanaya geedka isaga hore u lahaa midhihiina qofkii uu ka iibiyey ayuu dib uga iibsanaya markaa midhihiina way usoo noqonayaano geedkiiyo midhaha labadiiba isaga ayaa yeelanaya amabase qof buu u hibeeyeyba midhaha qof buu u hibeeyey geedkaa midhaha saaran waan kuu hibeeyey buu isaguna waa aqbalay midhihii markaa kaa loo hibeeyey baa yeeshay kadibna isagii baa dib uga iibsanaya geedkii isagaa leh midhihiina kii uu hibeeyey ayuu ka iibsanaya iyadoon la shardin midhahaasi goyntooda ayuu iibku ansaxayaana bislaanbe waayo
midhaha iyo geedkiiba waxay isugu tegayaan, ka maanta midhaha iibsanaya milkigiisa ayay isugu tegayaan. Marka waxay la mid tahay uun midhaha oo geedka ku yaala inuu geedkii iyo midhahaba isku iibsaday. In la yidhaahdo waxa weeyaan ha jarana, waxba soo kordhin mayso, qofku wixiiba isaga ayaa iskalaba, isaga ayaaba laba geedkii iyo midhihiiba, ama ha ku daysto ama ha ka goosto. qultu waxaan idhi fain kaana shajaru, geedku hadduu yahay lilmushtari, ka midhaha iibsanaya mid u sugan, oo washaradnaa aynu shardina alqaca, oo qowlka muctamadka aynu ku soconoa mar walba midhaha in la goosanayo in lagu heshiiyabaa shardiya mar haddaani midhahu bislaan, qowlka aynu ku soconno. lam yajib, ma waajibaya alwafaa oofin bihi shardigaa la oofiya, wallahu aclam. oo kani waaba qiila waxaynu nidhi se muctamadka ahi mar haddii la kala iibsanayo midho geed ku yaala oo weli aanu bisaylkoodu muuqan manfacana leh, waxaa shardiya midhahaasi goyntooda in lagu heshiiyo. geedka ha lahaada ka midhaha iibsanaya ama cid kale ha lahaato, muctamadka haddaynu ku soconno oo shardigaa lagu kala iibsado isagoo geedkii leh, haddana midhihii ku yaalay uu ku iibsado bishardi alqaci, miyay waajib ku tahay inuu shardigaa ufiyo? miyay waajib kuma aha buu leeyahay. waayo wax macno ku jira ama wax faa'iido ku jirta ayaan jirin inaynu ku kallifno midhaha inuu ka gooyo geed isagu uu leeyahay. mar hadduu isagu geedkii leeyahy waa iskaga daysan karaa ilaa la gaadhayo waqtigii ay bislaanayeen. wa in biica, haddii la iibiyo midhihii maca shajarati, geeddii haddii lala iibiyo, jaaza waa bannaaya iibkaasi bilaa shardin, iyadoon goosasho la shardin, iyo inay markaa manfaco leeyihiin toona. walaa yajuusu, ma bannaana baycaasi iyo iibkaasi ma bannaana bishardi qaccihi, jaristiisa shardin la shardiyey kuma bannaana. hadda waa masaladii hore aynu u tilmaanay, aynu nidhi halkaasa laga fahmaya in biica munfarid can shajari, taa mafhuumkeedii weeye. hadda waxaa la iibiyey midhihii iyo geedkii oo wada socda, midhahaasi weli may bislaan, iibkaasi waa ansaxaya xataa haddaan la shardin qofkan inuu goosto, waayo hadda midhuhu waa tabac lilasl, geedkii oo asalkii ayay la socdaan. mar haddii geedkii ay ku yaalaan aafooyinkii iyo musiibooyinkii looga baqayay inay ku dhacaan sida qaalibka waa ka badbaadayaan, ila geedkii bay ku yaalaan. waana taabic, wataabicu taabicun, wayajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan, waxa bannaan wax shay kale la socda haddii kelidii uu yahayna aan bannaanayn. marka midhahaasi iyadoon la shardin goyn keliyood in la iibiya ma bannaanayn, laakiin maanta geedkay la socdaano taasay ku bannaanaatay. tayib, midhihii oo geedkii la socda oo lagu iibiyey geedkii ma bannaan tahay in laysu shardiyo goyn? maya taasi ma bannaana buu leeyahay. mar haddii geedkii la socdaan iyaga iyo geedka in laba xukum loo kala yeelo, la kala saaro, la kala qaadaa, mid bannaan maaha buu yidhi. oo qofkii waxaa laga iibiyey geedkiiyo midhihii, waxaana la yidhi waxaanu kaaga iibinay bishart inaad midhaha geeda ka goyso, dee waxay noqonaysaa geedkiisi inuu ku intifaaco oo midhihiisi ay ugu yaalaan baa loo diiday. waxaa laga xajiriyo markaa xayiraad laga saaray geedkii uu iibsaday isagu ee isagu iska lahaa, taasina ma bannaana. qofka milkigiisi wixii uu lahaa ee bayc iyo iib ku soo galay milkigiisa, qofkii ka iibiyey inuu u shardiyo inaanu ku intifaacin oo aanu ku tasarufin. wuxuu ihi wayaxrumu, waxaa xaaraana baycu zarci, ayaa xaaraana zaraci geed yarti iibinteeda xaaraana, zaraci alakhdari, ee ahaa mid cagaaran, fil ardi, xaalo uu dhulkii ku yaalo zaracaasi, ilaa bishardi qaccihi, jaristiisa in la shardiyo mooyaane. kuwaan waxay ahaayeen geed weyntii midhahoodii bay ahaayeen, halkana waxa uu ka hadlayaa zaraci xukumkiisa, oo zarac wuxuu uga jeedaa wixii aan shajar ahayn. marka albuquul baa soo gelaya, khudrawaadkii waxaasoo dhammi waa soo gelayaan. marka zaraci oo dhulku yaalla oo dhulkana aan markaa la raacin in qofka gooni looga iibiyaa ma bannaana. haddaan la shardin inuu zaracaasi waxa weeyaan goosto, amabase
inuu fujisto. Waxay la mid yihiin zaraca suuxu la mid noqonayaan, thamar ayuu la mid noqonayaa. Shardigii kalena waa iskala socdaayo, bayco dhan baa isaga loo shardiyaayo. Zaraca markuu goosanayo waa inuu yahay mid manfaca leh. Kalabada shardiyaha kala hadhimayaan. Fa in bii caadi la iibiyo ee zarcu macaha ee macal ardi, dhulkii baa lala iibiyey. Ijaaza waa banaaya iibkaasi bilaa shardi. Shardi la'aan buu banaayay. Aw bacda ishtidaadi lxabbi aw biica ma waa la iibiyey zaracii. Waxda uu xaalo uu kelidii yahay. Bacda ishtidaadi lxabbi, firigii markuu adkaadee gawsqabad uu noqdiyo wax la cuni kara dabadeed, jaaza isna waa banaayay bilaa shardi, iyadoo la shardin goosashaa la shardin. Marka haddii la isku iibiyo dhulkii iyo zaracii, waa bannaan tahay iyadoon la shardin inuu zaraca dhulka ka goosto. Haddee zaraci iyo dhulkii labadaba isaga ayaa wada iibsaday oo wada leh. Waxa uu ka dhigan yahay kii iibsaday geedka ay midhuhu ku yaallaan, horaba lagugu soo sheego waxa lagu looma shardi karaba inuu midhahaasi geedka uu ka gooyo. Kana waa sidoo kaleo zaraci iyo dhulkiiba wuu wada iibsaday. Markaa in loo shardiyo ama bannaano inuu zaraca dhulka ka jaro, in shardigaasi uu waajib yahay ama iibku ku xidhan yahay daayo. Waxaa kaloo iyaduna la mida buu yidhi, haddii zaracaasi uu yahay mid midhihii ku yaallay ama raashinkii ku yaallay waa adkaaday oo gawsqabad uu noqday oo wax la cuni kara uu noqday, markaana dee waa la kala iibsan karaa zaracaas. Waayo waxa uu la mid yahay midhihii bisaylkooda uu muuqday oo kale, odee kelidood baaba kelidii baaba la iibin karaaba. Dhul marka uu raacana dee waa min baabi lawla, iyadoo dhulka aan lagu iibinna waa la iibin karaa. Waayo midhuhuba marka ay bislaadaan iyadoon geedka lagu iibin, in la iibiyo waa bannaanayd. Zaraciina mar hadduu adkaado midhaha bislaaday buu la mid yahayo, iyadoon dhulka lagu iibin waa la iibin karaa. Waa ka bayci thamarati bacda buduwi salaax. Wayushtarat, waxaa la shardiyaa buu ihi, libaycihi waxaa loo shardiyaa zaraca iibintiisa, wa bayci thamari iyo midhaha iibintooda, bacda buduwi salaaxi bisaylkoodu markuu muuqdo kadib la iibinayo, duhuuru lmaqsuudi kii maqsuudkaa loo qasdiyey muuqashadiisaa la shardiyaa. Wadaaliga katiinin weeye, oo sida geedka tiinka la idhaahdo oo midhihiisu way muuqanayaan, wa cinabin weeye midhihiisu way muuqanayaan, wa shaciirin heed weeyaan midheedu way muuqanayaan. Oo kuwan uu sheego dhan kul waaxid min axabaatu daahira, badaha markaa firiga ku yaalla waa kuwa muuqda weeye. Markaa wuxuu leeyahay haddii zaracii shuruuddii lagu iibinayay markaa la helo, midhihiina shuruuddii lagu iibinayay la helo, waxaa iibkaasi shardi oo kale dhuhuru lmaqsuud, shaygii loo qasdinayay, iibka loola qasdiyeyba inuu daahiro oo muuqdo ayaa shardiya. Haddii uu markaa qarsoon yahay iyadoo iibku ansixi maayo, oo tusaale ahaan zaraci waxaa ka mid ah arabikhida, haddii arabikhidu dahaadhkeedii ay ku hoos jirto haba adkaataba oo haba noqoto waxa weeyaan mid gawsqabada ishtidaadu lxabbi haba dhacabee, mar haddaan la arkahayn iibku ma ansaxayo, waayo waxuu noqonayaa ka bayci ghaaibin. Mar hadduu qarsoon yahay thamarkii ama zaraci, sidii shay maqan oo la iibiyey buu noqonaya. Shay maqan dee in la kala iibsadaana ma banaana marka madhabka lagu socdo waayahay. Markaa kuwan wuu tusaaleeyin waxaa la mid ah kullu maa yadharu thamaruhu aw xabuhu, mid kasta oo midhihiisu ay muuqdaan oo dusha laga arki karo ama firiga iyo raashinka ku yaalla uu muuqdo oo dusha laga arki karo. Marka mar haddii ru'yada ay xaasil tahay shardigii waa la helay, iibkaasi waa ansaxaya. Laakiin haddaan la arkahayn midhihii bisaylkoodu haba muuqdaba oo hal la gartaba inay bislaadeen, sidaasoo kale zaraci midhihiisii inay adkaadeen ama firigiisi oo la cuni karo haba muuqatabe oo macnaa hal la ogaadabe, mar haddaanu muuqan uu qarsoonyo iibku ansixi maayo. Wamaa ka laa yura aan la arag, ka haddaba shardigaalihi waa kee?
وكمريس أيهين كوم وغضول أرك كرو وما كلا يرى أن لا أرك حبه فريجيس وذلك الحنطة وساق مديجي والعدس مصركي في الصنبول حاله وكتر الصنبول كيسي لا يصح أن صح مايو بيعه إبكيسو قطعا سجوان وبلا خلاف وهو الاستتاره وهو قرصوني وحا قرصونينا وحما قنب ولمدي وحما قنا لمكلا يبسن كرو وصفال قمكلا يبسن كرو دانو بيع السلام هاي بيع السلامنا وحالا كلا يبسن معين مباهي وموصوف قادق وحو إشاري وجه في المذهب وعرانا هيا ما يكلف دي سوالا كلا يبسن كرا ولا شك وجه سوحو كبنا يسن يهي مسألة بناء بيع الغائب إن بنان تاي شيء مقان إلا كلا يبسنه تاسين مذهب كمرك لتشغوها مرجوح وغير معتمد دون سنبوله سنبول كيس لأنتي يعني لما إيبين كرا لا يصح عن سنبول بيع إيب كيس دون سنبوله سنبول كيس لأنتي لإيبيه ولا معه سنبول كيس يولا الصعودين لإيبيانا نصح ميسو في الجديد قولك الشافعي الجديد كمرك لقبت صابتنا دوال استتاري هي وقرصون يهي وحكو قرصون يهي سابول كيساسي أيوكو قرصوي قديمكم وحاولي يهي وبنانطح مرحدي ويهي وحشر ديقي لغا هلي وراشين أتكادي وقوس قبض لمرحدو يهي ولو سابول كيسي هكو تيرابي ولا كليب سنكرا وحانو قديمكو حجيستي مفهوم كحديثك نبي عليه الصلاة والسلام نهى عن بيع الحب حتى يشتد وحلي نبي وحا وديدي فريقي إلا كليبسد إلا وقت كان يوقف قبض ويلاني شرد قال اشتداد كايوم بكحلي نبي عليه الصلاة والسلام شرد قال إنه موقضه ودش الله أرك يوم رسولك عليه الصلاة والسلام ومشيقن تكالي صابل كانوا كتيرا مثل حديث أيو كميدين صابل كانوا كتيرا هقا قيسي ولا قيسة أي قيب كتاعي marka wuxuu la mid noqonaya wixii qoloftiisa lagu iibinayay oo qolofta laanteedna marka kharibmay kaasoo la mid noqonaya buulay qadiimku wala baas biir wax dhibi bikamamin bikimamin kasr kaf wala baas wax dhibi bikimamin dahar kuma sugna dahar kaasi oo la yuzalu an la sulin illa inda lakin marka la cunayo mooyaan وهذه وحويان تصالحان ثمر كأمام مروه أي دهار ليهين دهار كاسي أوان لغا سولين مركا اللعون يمو وياني دهار كايغو كتيرا ولا كليب سنكرا وايو دهار كاسي بقاؤه فيه من مصلحته إنو دهار كاسي كتيرا مصلحته سكبدا ودي دهار كالغا سارو خرير مياه تصالحو حار رومانكي مدار رومانك ده قلف باكس الرئيس hadii qoloftaasi marka laga siibo la yiraahdo bila qolof isagoo aba la dhiganaya dad u xumaanaya marka maslaxadiisi iyo dantiisi hagaagis waxay tahay inuu qoloftaasi ku jiro marka qoloftaasi waa lagu iibin kara muuski baa la mid ah muusku deed dir buulay iyo liinta iyo waxyaabaha soo dhan iyo hatta qasab sukarka waxyaabaha soo dhan dahar bay leeyeen hadii laga jaro oo laga siibo u xumaanayo marka dahaarkaasi waxa laga siibaa marka la cunayo marka isagoo dahaarkiisa ku jira waa la iibin kara habhabkii baa la mida qoloftii sare isagoo la waa la iibin kara oo la oran maayo wixii maqsuudka ah ee la iibsanay hadda waa qarsoon iyo lama arkay la oran maayo way hadii la isku dayo in la arko qolofta iyo dahaarka iyo diirka laga saaro waxa dhalanaysa inuu baalka xumaado fasaada ayaa ka dhalanaysa رجع كمان كوا بكسر الكاف وعية تطلع النخلة السلهان وأوبح أن جذها تمرته قلفته وكتيره أيال هذا وما كيبور الله إسجع كما ماني لبقى لفظا يسقنا دين وذلك كالجوز وسيد الجوزك وحشبها اللوزك يو اللوز اللوزك يو الباقي لا يو أن فولكي يباع ولا يبنيا في قشره دير كيسال ويبنيا دير كيسال أسفل يهوسه
ولا يصح أن صحي مايو بيعه إبن تيسو في الأعلى كسر يسوع كتير وحويان لإبيا وفي قول قول وحا كسوغان يصح وان صحي بيع في الأعلى إلا إبيا يسوع الدهار كي هرك سر كتير إن كان هدو يهي الدهار كسر رطبا مدقين هدو يهي أما إن كان هدو يهي ثمرك رطبا مدقين هدو يهي أولي مركا هدو قيان له قال كأنه حكى الله يهرو إنه أبو الشيخي هل دهار هدو له يهي وأن لغا صارين مركا اللعون يمو يهي إن لغو إبن كرو إنه الشيخي سموس كي الرومان كي اللي انتي وعلمتك هدو لبا دهار له يهي الدبع وكالا سرية سيلو اسكو وكالا دوين أرغل غلاف صروح له يهي أدك وديان لغو بعوني كريمبا وحاجينا waxa kala u leeyahay diir kala khafiif oo marka la dubo ayuu ka dhaca ama wasaade ay fududaata in laga rido sa marka la raawo ka dhacaya marka qolofta sare isagoo ku jira lama yibin kara buur waayo uu qarsoon yahay shardi ramhaahid maqsuud ku inuu noqdo mid dhaahira oo muuqda ila hadii kala wuxuu la mid noqonaya shaygi maqnaa ila yibin wala mid noqonaya وحان دير كان سريو كو قرصوية هنا ليس من مصلحته وينو كتشرا وحدنا اوطايو لانتي وحمانا يما ودي لو سكي لغا سارو قلف توين وطير مركان لو دايو دي وحبان نقون مايو لكن قلف طيارة هوسة ايادا والغو ايبن كرا ويا انو كتشرا ايا مصلحتي سيو هقاقي سكاميدا ايادا والغو ايبن كرا قول باوحو لا ياهي حدي قوي هي يصح البيع ان كان رطبا دو قوي هي يبكون صحيا وايو مركه قوي و هو الى لينيا دير كهوسه ايو الى لينيا وكذلك و هو الى لينيا قيانك روح وليه شي قاعد روح سوليه مره قلفتي سره مركه سداسي تاهي تي هوسه اي لمي تاهيو شي يقول انه كجيره من مصلحتي بين نقط شيء وقلفته وكتيره أما الدهارك وكتيره إنه كتيره دنا يوتهل أنت وحمانيه والجوي بن كرامرة كاس هذا حكم كاس يقادنا يا بوري وبدو صلاح الثمري وحين رشاج مراه هنا لا يبن كريم إلا بسيل كود أو موضة يقام بسلام وحلا يبن كرامة دقيت كل جوي بيه أما الله شرط استا جوين إسلام أركا الجوين أيانا منفعة إليه هذا با قر ما لورن كرا مراه بسيل كودي با موضي تام حاب بابيد أما قاعد الله رعاء تي ولا كقال لي وبدو صلاح الثمر بوري مراه هجا جود موقت كأو موضة وظهور مبادئ النضج بسيل بلو يدي إن موقدانوي يو الحلاوة وظهور الحلاوة معانانين وإن كموقته فيما ثمرك مريه لا يتلون أن ميدا بين وبمعنى ده مركورنا ميدا بان الله مركن دمو بسلاطنا ميدا بكلان يهلن واسكمد ميدا بكيسو ما انتانو بسلان يمركو بسلاط وفي غيره كم ميدا بايا كم ميدا بايا أنا هاي نويسق ونقول هيدا كم ميدا بايا بأن يأخذ أي يحصل وحاصليا بدو صلاحه بأن يأخذ بك حاصل إنه قد قاله في الحمرة عصانتي أو السواد أما مدوغي ومركا دي مدبكي بسلانت إنه ياشو مركا هل كوحو لي هاي مدو هو ألا بنوع نوع بسيل كود مدب على مدو نقضة كواسي واحد لورنك را بسيل كود ومغضة مركا مدبكي لاركو كواور كود وعادي نوع لباد باتشرا أوه aan midabayn oo marka uu qeyriye hugur u yahay iyo marka uu bisilaado waa isku midab inuu marka de biyo galiyo u jilicsanaado ama basade dhadhankiisu isbedelo oo aduu macaan hadii macaankii laga helo aduu dhanaana dhanaankii laga helo ayaa isagana bisilkiisa calaamad u noqonaysa marka culimadu daabid baa u sheegano waa culimada qaar kooda yiraahdaan سرافع وكله والضابط أن ينتهي إلى الحالة التي يقصد منها غالبا وحضابط
bisaylka midhaha inay midhahaasi gaadhaan xaaladda loo qastiyo. Midhaha markaa loo doonto looga qastiyo ee tusaale ahaan dee loo iibsado, maxaa loo iibsadaa midhahaasi? Midhahaasi waxaa xaaladeeba bimacanaa lacag la geliyaa la iibsadaa, dee marka la cuni karo, marka waa inay xaaladaasi ay gaadhaan. Ama sayruuratuhu ila sifa alatii yutlabu gaaliban kownuhu calayha, waxaa midhaha bisaylkooda daabid ama qaacido u ah inay midhahaasi gaadhaan oo ay yeeshaan sifada sida gaalibka ah la dalbo midhahaasi inay gaadhaan. Macnaha halka midhahaasi lagu wado, markan geedka laga shaqaynayo, markan la waraabinayo, midhaha geedkaasi uu bixiyo meel baa lagu wadaa oo la rabo inay gaadhaan. Halkaa marka ay gaadhaan ayaa midhahaasi ay noqonayaan kuwa bislaaday, waayo bisaylkii waxaa kala duwan. Waxaa calaamad u ah, mid waa calaamad u ah jilicsanaan, mid midab baa calaamad u ah, mid dhadhan baa calaamad u ah, min daabidkaasi ayay hoos imanayaan. Hadda waxa isweydiin leh, midhihii iibkoodi waa tan loo shardiyey bisaylkooda inuu muuqdo, xabadu waliba ma inay bislaato ayaa shardiya, mise inay qaar ka midi bislaadaan baa ku filan. Wayagfi waxaa ku filan ay fii buduwi salaax, buduwu salaaxi bacdihi, barkii hagaagiisi iyo bislaantiisu inay daahirto ay muuqato ayaa ku filan. Wa in qalla bacdiga ama barka bisaylkiisu uu muuqday haba yaraadabe, tusaale ahaan beerta waa beer cinaba, hal midh oo cinaba ayaa ay muuqatay inuu bislaado, midabkii bislaantu yeesha ama sabade uu biyo geliyey. Inta kaloo dhan waxaa lagu xukumayaa anu dhahara fiiha asalaax, inuu bisaylku ka soo muuqday. Xataa fi lxabati alwaaxida, wa in qalla xataa fi lxabati alwaaxida, shardi maaha xataa xabada quri inay wada bislaato, oo haddee xabadii dhinac ka bislaato intii kalena hugur ay ka tahay, faqad badaa salaaxuha, bisaylkeedu wuu muuqday oo wuu daahiray. Waayo sababtu waa maxay? Maxaa loo odhan waayey markay wada bislaadaan ee midh walba bisaylkiisa uu muuqdo, markaasumaa shardigii la helay? Waxaa loo odhan waayey ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mida midhaha inuu ka dhigay xataa kuwa geedka qura ku wada yaalla kuwaan hal mar bislaan, oo bisaylkoodu waa istaba socdaa, waa si uu u dheeraado. Min xikmati illaahi fii daalika, muddadii markaa faakihada ama midhaha la isticmaalayo waa si ay u dheeraato. Le hal mar haddii ay wada bislaadaan, dee maalin la cunaabay noqonaysaa berriba waxba laga maayo, laakiin hadday iska daba imanayaan maalinba kuwa bislaada ayaa la cunayaa. Marka haddaynu shardi ka dhigno iibkoodii, haddaynu shardi uga dhigno inay wada bislaadaan dhammaantood, taa waxaa ka dhalanaysaa inaan waxba la iibinba. Ile hal macnaheedu waxa weeye, inta kuwa kale bisaylkooda la sugayo, kuwii horu bislaaday baa kharibmaya oo xumaanaya. Ama waxaa ka dhalanaysa in xabad xabad loo iibiyo, oo geedkaa liintaa maalinba halka xabee bislaado inaad soo jarto, ama cambaha maalinba xabada bislaada inaad soo jarto. Taana dee waxaa ku jirtaa xaraj iyo mashaqa ku jirta. Walow baaca buu dhi haddaba hadduu iibiyo thamara bustaanin, laakiin maxaa shardiya? Midhaha la leeyahay barhkood haddii bisaylku uu ka muuqdo, waxa ay la mid tahay inuu dhammaantood ka wada muuqday, dee waa inay isku jinsi yihiin. Wixii kala jinsi iyagu maxay noqonayaan? Kala xukun bay noqonayaan. Laakiin wixii isku jinsiya noocyaba ha kala yeeshee, inuu barhkii bislaado ayaa shardigaasi uu ku xaasilaya. Walow baaca hadduu iibiya thamara bustaanin, beer midheheed buu iibiyey, aw bustaanayni, ama laba beerood, oo badaa uu muuqdu daahiray salaaxu bacdihi, midhaha barhkii bisaylkiisa uu muuqday. Facalaamaa shaygii marka wax lagu dhiso, facalaamaa kiibaa lagu dhisayaa dhe xukunka? Sabaqa soo hormaray fi tacbiiri, bacrimintii ubaxa timirta ku soo hormaray, oo kaasi muxuu ahaa? Beerta qura midhaheeda isku jinsiga ahi inay isku xukum yihiin, oo haddii barhkood bisaylku uu ka muuqdo inuu ka wada muuqday ay ka dhigan tahay. Labada beerood iyo ka badanina ay kala xukum yihiin, oo beer walba goonideeda loo eegayo, oo beertan midhaheedii bisaylba ka muuqan in yar iyo in badan toona
دي واحد يكون حكومانتي إنه يحبك بإسلام ولا ما يبين كرو لما أوران يتنك لي كحكته أيام مدوها ودي بسيل كوكوب بلامي مدوها دي بسيل كوكوب بلامي تنها لقال حكم ديقو وايوا تعليل كحالي مشيقنا يو نولك أيها الرات كله بسيل كمدوها إيو وحيواك لي لحريرة والله أعلم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما كثيرا.